بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وعرا ونكسن دعوة الكسر دبادة برامج كتلة دكتور كحيل جانو كلا تك دعوة تان تي في جدلسن وحد كجاي معنا حرون تي سام جلا دم قلشو برامج كنا نوحان وكسر قادم ما هاد من موضوع عن سلين هاي دعوة ياش وادي يحس جليا برامج كنا ما توحان كوي جدونا قاب كوقف ودود قف بلا هذا كوقف هذه سن كريو لغاتير تكسر جد هذا الكسر ماريا برامج كنا الموضوع عن وحنو كي جدونا قلينا ذا لقصة ما يقفك بالهادم كهيركي على يوس عمره قال دكتور كنا هيركي أيو عمره برامج كان وحا أمان تهين وقو مرتيا تلاذا دكتور دكتور محمود أحمد جمعالي ولو يقن دكتور جمعالي إنت بدن تدك مقدشو كنو لك مقالة مقدشو يقود هانجي إيجا سوماليا دكتور جمعالي قفل باد ويقانا وحنو كسو شقي غيبا كمي تسبتالا دو كويا لقودها دلك سوماليا ودن كدبا ديسا waxaan u caan ku yahay isbitaalka keesinay oo in badan dadka si aad ah u yaqaanin waxaanu ka mid yahay dhaqaatiirta ugu horreysa isbitaalkaasi daafuray barnaamijkan talada dhaqtarka iyo maanta inoogu marti yahay ku soo dhawaada barnaamijkaas anigoo shiinaya la socodsiinaya waagaag qaybta ugu horreysa ee barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhidid doonaa waa kuma doktor maxamuud axmed jimcaale oo loo yaqaan doktor jimcaale waxaan uga fadhinaa aniga intana daawanaysa doktor jimcaale inuu faahfaahin naga siiyo heerka aqoontiisa dhinaca caafimaadka uu ka gaaray doktor ugu horreyntii ku soo dhawoo barnaamijkan talada dhakhtarka tv ga dalsan bismillaahi raxmaan raxiim waxaa ku maxamaad weyn oo celinna inuu arkayna tv ga dalsan oo maanta isbitaalkeena jimcaale muxuu ahaa specialist hospital noogu yimid muxuu ahaa in relation horreysi muxuu ahaa magacaygiisa sheegta wax waaye doktor maxamuud axmed jimcaale aniga muxuu ahaa waxaan ahaa dhaqaatiirta ugu horreysay oo maaragtay waddanka dhexdiisa wax ku barto kulliyadda caafimaadka ama Somali National University muxuu ahaa Faculty of Medicine and Surgery marka keysanay marka dambaan tagna maahane waxaan joogi jiray maarkino isbitaal digta dhaqaatiirta qalinka shaqeyn jirtay aan ahay maarkino iyo baryaashi muxuu ahaa kulliyadda caafimaadka macalin waxaan ka ahaa anatomy waxay ahdina surgery aan sameeyo calaacal maahan laakiin waxaa lagu riixay maarkina ina anatomy dhiga laakiin waxaan tababari jiray qalliinkan tababari jiray aniga marka waxaan kasoo shaqeeyay isbitaalo badan saa sheegtay isbitaalka Baradweyne aan kasoo shaqeeyay isbitaalkaasoo anagoo tiim ah aan aadnay waxaan soo bedelnay dhaqaatiirta Chineeska ahayd markii dagaalo badan ay ka dhacayeen maaragtay gobolka Hiiraan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo dhaqaatiirta Chineeska u adkeysan waayeen inay maarkino nimanyo dhaqaatiir Soomaali ah idii soo baxday inaan meesha naga soo wadaan diyaaradaha Ethiopianka weeraray magaalooyinkaas aan ku sheegay marka meeshaas aan kasoo shaqeeyay haddana dagaalka 77 waan tagay muxuu ahaa haddana waxaan tagay dagaalada sokeeye dhaqtarka ugu horeeyay loo diray ahaa tiim aan wado oo aniga hoggaaminayo ayaa markii burca ay qabsadeen qolooyinka SNM-ta aniga ayaa maaragtay tiim aan hoggaaminayo waxaan tagay garoob aan tagnay muruga markaan tagnay muxuu ahaa dhaawacyadii burca laga keenayay maalintii jimcada ahayd May 1988 ahayd ma bishi ma xasuustay 15-kii waxaa sameeyay maaqan muxuu ahaa waxaan maalintii axad ahayd waxaan unduulay garoob aan duulay anu tiim qalliin wada maarkayno qalliinka guud iyo suuxiye iyo muxuu ahaa dhaqtar hadda waddanka dibadiisa jiro oo asagana dhaqtarka ahaa jajabka ahaa marka garoobaan fariisanay saldhig ka dhiganay waxa waaye maaragtay marka uu adkaysan weynay dhaawacyada burca nooga imaanaya uu soo goonaya ilaa iyo 100 kilometer ka badan soo goonaya oo dhaawac marka nooga imaanaya intooda badan dhimanayeen ama tabacayn ahaayeen waxaan u ruqansanay aan tala ahaan u soo jeediyay muxuu ahaa in la tago muxuu ahaa Laascaanood isbitaalka Laascaanood intaasoo muxuu ahaa dagaalka labaad ugu dambeysay in wax lagu sameeyo marka xogaan soo jooga isbitaalka aan furnay dhaawacyada dhimashada aan yareynay jirrooyinka aan yareynay haddana Hargeysa galeen qolooyinka SNM-ta haddana Hargeysa aan aaday maarkino dhaqaatiirta Hargeysa aad ahaa isbitaalka weyn oo Hargeysa aan ka shaqeynayay maaragtay dhaawacyada ciidamada qaranka ayaa maaragtay aan daaweynayay muxuu ahaa tababarkayga waxa waaye maaragtay wuxuu gaarsiiyay heer magistrate master dadka Soomaalida master waxa uu yaqaanaa hadda dhalinyaro soo baxday imtixaan loo fadhiisanaya la soo qaadanaya master waxa waa residence inaad samaysid oo aqalnimo soo samaysid marka waddanka Hungary ayaan kusoo sameeyey maarkino muxuu ahaa Budapest muxuu ahaa postgraduate medical school University of Budapest qalinka guud aan kusoo bartay qalinka feerahan waan soo bilaabay laakiin waxay ahayd inaan intaxdan intaan ku sameeyo waddanka aan ku sameeyo tababar aan ku sameeyo qalimo aan ku sameeyo haddana aan u laabtay muxuu ahaa
87 kii aan u laabtay muxuu ahaa Budapest aan soo qaato haddana master degree oo thoracic surgery ah general surgery waan dhameeyey thoracic laakiin ma noqonin muxuu ahaa dagaalada sokeeya ka bilaaday waddanka ka bilaaday adiga muxuu ahaa haddana waddanka Mareykanka aaday waxaan ka shaqeeyey maaragtay research aan ka shaqeeyey anigoo maaragtay family way wato ayaa muxuu ahaa oo maaragtay waddan islaameed waddanka Mareykanka waddan cayaar ma ahan oo maaragtay waddan aad u horumaray ah ayaa haddana aan ku baasay markaa ayadoo dad badan ay joogaan waxaan sameeyey USMLE imtixaan lagu shahaado lagu qaato oo Mareykanka USMLE 1 iyo USMLE 2 qalinka markaas muxuu ahaa ayaan maaragtay ayaan raadinayay laakiin waxaan ku shaqeynayay voluntary ahaan ama observership aan ku shaqeynayay laakiin waxaan noqday special muxuu ahaa project associate general clinical research center waxa waaye 15 research center ay meelku yaalaan ka ugu weyn experimental surgery aan soo sameynayay haddana waxaan sameeyey muxuu ahaa University of Minnesota waxaan ka sameeyey muxuu ahaa basic science kan baray oo macalin sanad iyo bar aan ka ahaa basic science family medicine haddana waa soo bilaabay haddana markii aan bilaabay waxaan go'aansaday inaan waddanka Soomaaliya soo aado anoo residency ka sameynayo family medicine waxaan lahaa markaa intii imid waxaa imid 2013 waxaa imid inaan indhindheeyo November muxuu ahaa December haddana waan laabtay haddana November December waxaa imid 2014 haddana waa soo laabtay intaas waxaan diyaarinayay meeshaan ka dhigan lahaa qalabka aan keensan lahaa qalabka saalada kusoo aragteen ayaa maaragtay madaxii ku jiray 2015 ay imid waa go'aansaday ilaa hadda 2015 ilaa hadda waan joogaa maaragtay isbitaalkaana joogaa isbitaalkaas oo aan maaragtay aan ku sameyno maaragtay qalliimo waaweyn aan ku sameyno qalliimo dhexe aan ku sameyno qalliimo yaryar aan ku sameyno aan ku tababarno maaragtayno dhakhaatiirta maaragtay medicineka barnaayeen oo maaragtay jaamacado badan oo ku yaalla Muqdisho dhakhaatiirtada aan ku tababarno meeshaan doctor aad baad u mahadsan tahay qaabka anaga iyo dadka daawadayaasha nagu faahfaahisay aqoontaada dhinaca caafimaadka marka la yiraahdo qofka markuu practical uu sameynayo dhakhtar qalliin uu noqonayo hawshaas waxaad u malaysay in aad u adag tahay qalliinkii kugu horreeyey ee aad samaysay xilli buu ahaa iyo xaaladda markaas aad ku jirtay nool war qalliinkii ugu horreeyey aan sameeyey wuxuu ahaa maarkino 77 muxuu ahaa waxaan ku sameeyey magaalada barco dhakhtar wakaari dhihi jiray jooga dhakhtar oo hindi ah aniga iyo nin la dhihi jiray hadda maaragtay maxamed daahir aweys la dhaho dhinta dhakhtar ah meeshaasaan tagnay dhaawacyadan ku daaweynaynay dhaawaci ugu horreeya oo caloosha aan ku furo kaas oo ahaa maaratay dhaawacyadii militariga soomaaliya ee 77 meeshaas oo ahaa maaratay marka maarkino ninkaas hindiga aad u fiican oo dhakhtar qalliin oo aad u fiican oo ahaa maaratay aan sameeyey waa gartay hawsha marka la qabanayo kale dhakhtarka marka la yiraahdo kale inta badan dadka soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay ka cabsanayaan marka la yiraahdo qalliinada dhakhaatiirta ku soomaaliyeed uma badno inay bartaan waxyaabahan qalliinka operationka marka la yiraahdo waxa u badan yihiin dhakhaatiirta caruurta haweenka iyo waxyaabo kale inay bartaan maxaa kugu dhalay inaad barato inaad takhasuskaadu noqdo operationka ama qalliinka dadka lagu sameeyo waxa waaye maaragtay aniga waxaa ahaa nin jecel waqti inuu akhriyo maarkino waayaadka ama nobelska filimada fiirsado maaragtay nin abtigeena maaragtay dhaawacyo mudug ka dhacay ayuu ku dhaawacmay markaan tegay isbitaal Martini anoo yar soo maaragtay meel halis uga dhacay maaragtay oo aan isleeyahay adeer waa dhimana abti waa dhimana aan isleeyahay ayaa la qalay markii la qalay waxaan jeclaaday maaragtay ma fakanaa la dhahay maaragtay hooyaday way oonaayeen adiga almuhiim uu fukaday marka waxaan dhahay maarkino waa ana inaan qalliin barto waa maarkino dhakhaatiir badan oo chiinees ay joogeen waddanka waagaas waxay joogeen medical teams oo ajnabi ay joogeen dhakhaatiirta soomaali ugu horreysa markaas waxay jireen dibaddooda jireen marka aniga chaniska halay wuxuu ahaa digfer ee dhakhaatiir badan ay joogeen oo qalliinka maarkino marka ayadana ay joogaan dhakhaatiir ajnabi ay joogaan nasiib wanaag aniga waxaan saaxiibaan la ahaa nin muxuu ahaa daalo ma ahayn nin maaragtay jecel ahay passion ina ulaada passion waxa jecel oo zaa'ida ina ulaada afar laad saaxa joogi jiray isbitaalka digfaran joogi jiray maalkeedna marka chaaniskaa saaxilay markay arkeen dhakhaatiirtii iga horreysay arkeen gacani isiiyey inay tababaraan maalkeedna taas maan jeclahay inaan soo gudo dad badan aan ana tababar bayback aan sameyno waa gartay doctor jimcaale aad baad u mahadsan tahay inkastoo dadku magacaaga ay leeyihiin doctor jimcaale laakiin aysan ku aqoonin doctor maxamuud waxaa caan noqday doctor jimcaale qalliinkii kuugu adkaa
aad istiraahle ilaahay hawshan aad bay u adag tahay. Qalin oo horta fudud ma jiro, qalin la arko adag yahay, ha yaraado ha weynaado qalin la arko adag yahay. Qalinkii igu adkaa oo maaragtay oo muddo dheer iga qaatay wuxuu ahay maaragtay qalin xildi isku tolay ah, maarkino qof nin dhalinyar maaragtay waaga rabshooyinka ay jireen actual markay rabshooyinka bilaabeen aan digfari ahayd. Marka waxaa ka go'ay halbowlaha la dhaho femoralka maro dhugta cagta xajirka agtiisa maro kaasoo ahaa. Marka waa ku guuleystay alxamdulilah, waqti badan inkastoo qaatay waxay waqti oo nalka lagu damay, nalka damay magaalada waagii ninka oday ay joogay wadanka xukumaya berii ugu dambeeyay wadanka muxuu ahaa qalalaas ka jiray, koronto ma jirin, afalaad saac ma jirin. Marka korontada waxay ahayd maarka dadka weydiisanayna inay maaragtay keensadaan shidaalka ay keensadaan. Markaan ugu dambe marka waxaan ku sameynaynay tooshka maaragtay kadhunta lagu fiiro lan giskoobkan ku sameynaynay qalin ku sameynaynay kaasoo ah kan igu dhib badan. Marka nalalka maaragtay wax lagu qalo sida waa nalalka maaragtay sportivado kale camal waaye in hoos sameeye maaha, hoos la arki maaha, haddii hoos jiro ma arkaysa meesha kale ma arkaysa. Marka kaas ay igu dhib badan maarkeed qalinadaad samayso imise nooca ayuu kala baxaa? Waxaan sameeyaa qalimada oo qalinka guud oo dhan aan sameynaa. Qalinka guud waxa waaye meesha ay ka bilaabatay qalinka ay ka bilaabato waaye. Qalinka guud waxa waaye dadka soo tababaray sub specialityyaasha soo tababara waaye waxa waaye waa qalinka feeraha, qalinka caloosha, qalinka xididada, kan kaadi mareenka, kan kansarka ku dhaco maarka saableyda ku dhaco korkooda naasoo kale burooyinka kasoo baxa korkooda kasoo baxa heerniyaasha nooca kasa ay noqdaan xididada muxuu ahaa. Hadda iyo hore waxaa dhacday isbitaalka aan ku sameynay muxuu ahaa yaryar oo loo keenay Muqdisho banaankeeda laga keenay, aroosay fiirsanayeen, arooskay rabsheen ayaga ilmo badan, madaxa laga geliyey maaragtay qoriga aakaaga maaragtay kan afka dhuuban maarkino ayaa laga geliyey, madaxa laga geliyey, laftaanaa jabtay marka kooma ku jiray, laftii raajada markaasaan laftii inay diisan tahay ee maskaxda riixaysa aranay laftii aan kor soo qaadnay. Waa neurosurgery waa laakiin waa maaragtay waa surgical emergency waa taas baan sameynay ku guuleysan maarkino. Waxaa igu maqalaa in qalliin dadku inta badan ay la yaabeen oo ragga janiiba xataa ay sameyn waayeen. Nin midna Mareyka uga soo baxay buro wadamada dibadda inta la geeyey gaar ahaan Jarmalka oo dhakhaatiirtii cadaanka ay yiraahdeen xataa waxba kama qaban karo. Dabcan ninkii Soomaaliya lagu soo celiyey, qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo qalliinkaas ka sameeyo oo dadku ay la yaabeen xataa in qaabka bureeshka u samaysay arrintaas ma jirtaa? Ninkii aada ku samaysay Hungry Mareyka ee buro uga taalay buradii aad ka saartay dib sawiradii loogu diray dadkii dhakhaatiirta cadaanka ee dalka Jarmalka joogay ay aad ula fajaceen qalliinkii ninkaas aada samaysay arrintaas ma jirtaa? Odaygaas wuxuu ahaa oday nin aan saaxiibanahay seedow oo ahaa kansar waxaa ku dhacay maaragtay esophagus ka hadlaho Hungry Mareyka qaybtiisa hoose. Marka saddex loo qaybiyay qaybta hoose waaye. Marka kansarka maarkina waa ka sameeyey odayga adiga ilaa iyo sanadii bar oo si fiican u noolaayo maaragtayna heer sare ahaa. Marka arkay hay wax ma liqi kartaa dhahay dooro cunaa la hal dooro digaag keligiisa cunaa la dhahay maarkina. Marka maasha Allah qalinkaas qalin fiican lagu guuleysto ah maarkina magaca ku yaalana maarkina. Hadda isbitaalkan hadda samaysay waxaan ku arkaa dad badan inay imaanayaan oo qalliin ah gelaysid saacadahaada watiyada badan aad ku yaryahay. waxaas leedahay doctor Jucaale mustaqbalku aad adeegsanaysaa hadda meesha aad joogtid oo dadku inta badan ku yaqaanaan dad badan waxaad isleedahay dhakhaatiir da'yar ah aan u baran in dadku inta badan waxay u badan caruur iyo haweenka inay dhakhaatiirta ay bartaan iyo dhalmada iyo ma ku tala jirtaa marka tiim adigu waxa adiga aad taqaanid oo qalliinka ku saabsan inay waddankii ay u soo baxaan? Saashaas aada u faraxsanahay inay weydiisay su-aalsha maxaa waaye maarata waddankaas sababta aan u soo laabta waaye. Arrintaas waxaa lahaa legacy aan lahaa, legacy inaan ka tagaan jeclahay ayagoo laba saaki aan u sheegay maarkino waxaan rabaa dhakhaatiir badan oo qalliinka inaan soo saaro especially dhakhaatiir qalliinka muxuu ahaa gabdhaca oo wax qali kara inaan soo saaro. Taasaan jeclahay maarkino woman empowerment aadaan jeclahay in awood loo yeelo gabdhaheena, gabdhaheena maarkino in maaragtay xoroobaan oo maaragtay qalliinka bartaan ragga intay samayn kara ay sameeyaan. Waa ku tala jiraa isbitaalka inaan sii ballaarino
oo si hadar la'aan aan dad badan u baro qalinka macallinteedna waxaa ka mid ahaa nin la dhaho munasar oo dhaho allaah naxariis soo dhintay asagana nin pijibenga lahaa baray iyo dhakhtar ingiriis la dhaho oo maaragtay macallimiinta waaweyn oo aniga aan fiirsado role model ii ahay maanta anaa meesha taagan first line inaa taagan anigana maaragtay inay beri sidoo kale ay dhahaan maarkino jimcaala waxna soo baray jimcaala role model na noqday inaan baro oo intaan aqaana aan baro inta kale aan ku dhiirigeliyo inay wax sii kororsadaan intaas ka badan oo waddankeena uu yeesho dhakhaatiir qalin oo fiican waxa waaye shalay waxay ahayd waddanku waa xirxirnaa waxbarashada maaragtay ma ahayn mid cadaalad ku dhisan ma ahayn maanta laakiin waxbarashada adduunka dhan waa xor waay maarkino waxaa laga baran karaa maarkin computera soo baxay waa kasta soo baxay buwaagtii buwaag ka fiicanaa timid dadkii dadka fiicanaa yimid marka waxaan jeclahay maarkino soomaaliya mustaqbalka dhow inay yeelato maarkino maaragtay xerta keerkeeda aada u fiicnaado oo ay la tartanto waddamada qeerkeeda la tartanto ama soo gaarta maarkino waddanka dhibaatooyin aada u fara badan oo dagaalaha ka dhacay dadkii qaarkiis waxay u baahdeen oo laga yaabeen qalliino deg deg u baahnaayeen ama sidood ay u baahnaan inay waayeen ay dhinteen soolama dhigi karo dhibaatooyinkaas dadka haystay waxaa qeyb ka ahayd doctor jimcaalihi rag la mid ayna waddankay ka tegeen dadkaas ay u baahnaayeen marka dhibaatooyinka in dhakhaatiirta qaarkood ay dadka ay ku fiirsadaan soolama dhigi karo dhibaatadaas ay qeyb ka ahayen dhakhaatiirta naftirkooda inay dadku naftooda ay ku waayeen qalliin deg deg ay u baahnaayeen sax waaye muxuu ahaa mar haddii ay doonta degaysa aragtid maarkino nin arkino dhaho maarkino waxaawaa safe yourself maarkino naftaada badbaadi kulli biyaha la wada booda maaragtay waddankeena waxaa ka dhacday khatar weynaa ka dhacday muxuu ahaa ilmahaan lahayn ilmo soo koray ahayn markii maaragtay oo maaragtay nafteeda dhowr jeer ay khatar gashay go-aan waxaan gaaray maarkino aniga inaan nafteeda ani keliya ay maaragtay aan mas-uul ka ahayn mas-uulka ahay kuwaan dhalay iyo kuwii kale waalidkeena sababoyinka ugu dhaliy waxay ahayd sababoyinkii u baxay waay maaragtay waddanka waddamada maaragtay waddan oo ka mid a north africa ayaa waxaa waddama waagi hore waxaa dhici jiray wax epidemia la dhaho waddanka marooka mi aqaan algeria waxaa ka dhacay maarkino epidemia xoog laa ka dhacday oo dadku waa dhammaanayeen waagi fluga dhakhaatiirta dhanaa ka cadhay hal dhakhtara ku haray halka dhakhtar waa fakaday waxaa la siiyey maarkino price adduunka dhan iyo aqoonsi weynaa la siiyey ummad badanoo badbaaday maaragtay muxuu ahaa dhakhaatiirta waxa waaye maaragtay waa badbaadayaal waaye sida fire fighterska kuwa dabka damiyo kale camal maaragtay naftooda kama fikirayan waxay ka fikirayan maaragtay naf kale inay badbaadiyaan maarkino marka aniga waxaan dhihi lahaa maarkino dhakhaatiirta soomaaliyeed in ay maaragtay bartaan dhalinyarada mar haddaad go-aansatid inaad dhakhtarnimo baratid macnaheedu waxa waaye waxbarasho joogta inaad joogtid maarkino in aad naftaada aad siis empathy inay kugu abuurantahay empathy inay kugu abuurantahay empathy waxa waaye naxariis inay kugu abuuran tahay in efficas inaad shuruucda aad raacays inaad waxa waaye first no harm inaad maaragtay waxaad aqoonin aadan kuaad maaragtay ku dhiirin aad waa sameyna aad qof kale dhib gelin maarkino annaga waxaan daaweynaa muxuu ahaa muxuu ahaa jirka iyo maskaxdaan daaweynaa hadda waa ujeed intay ala joogtay dad masaakiina ala joogeen waxa waaye maaragtay jeerkeen waa jeerkan ahay dhaheen marka ma ku qasbaayo maaragtay waxaan sameeya muxuu ahaa hadda sameeya maaragtay waxaa haddaa la sameynayn waxa waaye medicineka hadda waxa waaye inaad maaragtay naxariis ay leedahay maarkino aad maaragtay aada u sameyn lacag caabud aadan noqorin maaragtay midda keliya hadda aan rabo waxa waaye inaan ka jeedi rabo maybe inaad su-aashaas i weydiin lahayd waxa waaye waddankeenna in dadka aan medicine aqoon inay waxba sameyn umasabiyaan wax lahaya ma jiraan ma jiraan maaragtay bahal la mudmudaayo bawsiir la mudaayo dad aan shaqo ku lahayn inay sameyn farmashiyaasha inay sameynin anigu waaga digfar joogna waxay ahayd waxaan daaweyn jirnay boqolaal arki jirnay wiigi ama bishii aan arki jirnay acute appendicitis ama xidmihi xiran inaan arki jirnay ama waxaan arki jirnay emergency oo obdameyna ama qaliila hadda ma aragna intaas afar sanan jooga ma arko wixii waa dhimanayaan waxay arkoya farmashiyaal dad aan shaqo ku lahayn wixii arkoyaan waqtiga ka dhuminayo maarkino qofka wuxuu ii imaana marka soo tabcaan oo imaana maba arkaayo maarata waa dhintay maarkino marka dadkaas inay ka waantoogaan dhakhaatiirta waxaan rabaa iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka in oo cod dheer ay ku dhahaan maarkino bis waa intii wax la halayn kar waa la haleeyey inta magac been la sheegin kar waa la sheegtay waxa waaye in dadka la badbaadiyo qofku aan shaqo ku lahayn oo caafimaad aqoonin oon loo soo tababarin inaan dhihin maarata waxaan daaweynan
مداولات الجيل هو بين واي هوها وبين وحوا هلس كين كران كليه فلس كران بير كيف فلس كران قفك حوا مسكين كا إذا تدو قبل وجرين قفك مركو تجاي أما دكتور هاو تدو أما مد بين لو فعل لو هاو تدو وجرين لكن جرين إلا بس يدر ما هو حب عرتي أو سمين كرو أما سيدي الكرو أنا بتيسي قابل كرو لازم عرف قفل عركو عافمات كا أما إنتلكتوالس كصومالي أما الدولدة إن إذا هم أركنو كجوا وسيدي مدنين كل العمل مدنين كذا سوى الله لكن سيدو كل إنه أنا حين جعله كله إن لا ترى العلم إن ترى لببيا جعله هاي سومالي المهم بدنا نجيبه كودلنا يان الناس كودلنا ما دمت أنا أركنهم الناس سومالي كودلنا وقت منا يان وتلا الأنت ومعرفة دري ولا أنت وأنا فقد الرضا وحصلنا وحوا وزارة سومالي وزارة عفناتك إن إمارتي كتحدرتو إمارتي هدي إمارتي وعيقلين أي سمين كرت أي سميسو هي أدب بدون أدوك أجران إن جو يلو فصحو وحسو يكون يردان أنت إمارتي أو إمارتي تتكلي وان شقو كل هين وان شقو كل هين وان شقو كل هين أنت أردت أسجل لها هاي ماركينو وحوا بحروا بكا بروفيشنال سكينو الشيان دكا وحوا مقردكا إن أو شيء جمع أركي ورميه أنت وصوها لين كرتون وصوها لسين دقاتير متين عافمات كشوكو منهين أهل متين إن أرماس تيجسان ماركي. إن أذو أول سنة هاي تترم جمع عليه مجرت ها ماركي مقتل جرت هاي مارك على جرة مجالد من شوكرا إن قبل هذا ذلك هادو هاد تدخلين تكديك ما دي لغوص وبعض هذا لبوا كهجي من هادو بس بتعرض كلا ذلك هنا تكتو هنا تخلين ما كسر سميس فكر كاس مقطع. إيه وحن أهاي مارك ديارة أهاي أنا جاي تيمم مركو نوف الصحة وقت ينوف الصحة ينبت قلنا نوف الصحة واجي دقالك سكي سعدي واتري مارتي قرو واتري بر واتري واتري مارتي ملحة واتري انت صحة واي محا انت غير وحان لشقينا لان قير تعس ومارتي وحان هاي محوها هاي سيرجيكال فلاينج تيم على محوها هاي دقاتيرت تيم دقاتيرت عدونا مربا ماشي اللغة بها عدونا هاني كليا سومالكا ودن بيتي دكتور محمد احمد جمعاري بدنا نتبادل جمعاري الكوية غاني دين بقى عسل شيء واحد وما غير زادت مين بدنا هنا يكون فاهم يعني ودن بيتي محاسل هذا شعب الصومالي ده كده وانا يه ودو باقي يدو دريسا فرنت هذا ودن بيسا هيت تن وكسو علنا تن عن ربو هنا باقى امدراي وحواي ماركينا دقاتير الصومالي وحي كم ذيهين مارت شعبك الصومالي respecti kamadihiin waxay kamadihiin talooyinka ay bixinayaan in la qaato hadda waxyaalaha faraha faraha badan inuu wahay wax way ma arkino hygiene magaalada ku yar nafaqo darro jirto ma aragtay daawooyin dhaawada kala siinaya ama daawooyin aan wax tar lahayn dad kala siinaya in ma aragtay dad aan shaqo ku lahayn ay dadka daaweynayaan in la xadido ma aragtay isbitaalada la xadido oo loo sameeyo muxuu ahaa لو سمي مارت الشرعية لو سمي خوف كفرن كرا فرمشيها خوف كفرن كرا محوها سوتال كفرن كرا هذانا بحال جعلان هاي بدوين هاي داونا هاي يدولا دو بينا وشيغو وزارة عفمات وزارة من قنيسو إلا كي يلتو قبلك هسوتال سي يلتو سوتال ليلة هاي دي كرتو سوتال كان حالة سوتال وزارة عفمات كوين هذا ماركينو إن السوء عليو all hospitals كماركينو oo maartay dawladda leedahay inay soo soo celiyo sida iskoolada kala soo celiyo aniga aniga waxa ay qosay tan caafimaadka daryeelka caafimaadka wadankeena waxa way maartay waxa waye in noloshiisa dheerato ee health conditions ka fiicnaadaan jirrooyinka yaraadaan wacyigelinta ee badato taas dan iya waxa way dawladda waxaan weydiinayaa maarkino isbitaalada public ee la soo celiyo dhaqaatiirta waxaan ka codsanayaa iyagana maartay inay xariis yeeshaan dadka ma shaqeeyaan in maartay إن أي معركة هتك أول حرستا ماركينو ما دام يجري مارك خوف كن داود يقدر كريم وارك سدح الصناعة إن جوا أنا أرك ماركينو أدون كده ما حوا مارتي أنا قدام كنا لو سكر بده حلو سكر بده بين عالم ولا لو سكر بده إن معركة قدام بابا قدام دبر جوا يدك يصير دبر جوا أنا لو سحر أنا ماركو حنا لغربا بتكلم دبر جوا أنا أحسن وسمين ماركينو أنا لغربا وحاول لغربا ماركينو نقاطير تين الحرس يشان ماركينو كي داو كاني هذا دولار كسر الحين أو شن دولار كذا ماركنا إنه ماركته هو حس في ليه هي دولة ده ما حرته إسبتال عن تقول دكتور إسبتال ببليك ولا على عن إيش سنة ماركنا إسبتال اللي لو ديو ماركنا دكاتير تهورة دكاتير تهورة أو كفر دل هاد هو يرجع هذا اللي ديو
لأن أنا أردت تاسيني كفرصت وزارة وزيرة عافماتك أما ذاتك هيلث كير بوليسي السمعيان مركب أدو ما سيئة دكتور محمد أحمد جبعالي وليغ دكتور جبعالي برامج كانت لدى تركة تي في قدلسن في عاوال يوم ومرتيها إنتا برامج كان مدل مدها نهودة دي بغوتر وغوكو بندوننا ودكتور جبعالي وشي هنا يوميبا كامري دي معلو وإنه قدافة يسيدة ينبقليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.